بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كهديات كو عصبتا كبير لو ذاك ساحي بدا هذا ورر وربحنا دعذوين هل كان نكبه انه وعبادة بدوتان برنامج وريد كان ندي كوكو فلنقين دون داود ياشي ساحي بدا انه وحرانو وعكام انه قون دون داود يال ساحي بيال هدو الويني رالي او كان نقضو برنامج وريد كان نكو فلنقين دون شركة قلاه وزيرة دي بونتلان او مدكة ديب قبسو مي يا احمد كراشو مدحوينو كوحيقين كمامول كاسيا او دي دي wili qilaafkii Puntland ee Deni iyo Crash miyu taagan yahay waxaan idii baahin doonaa warbixin xasaasi arinta la xidhiidha waxyaabaha kala daawada dootaan waxa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka oo baaq u jeediyay Al-Shabaab baaqaas uu jeediyay la taliyaha amniga qaranku wuxuu daaran yahay warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan ayaan idii kugu baahin doonaa hadduu la weyna u qadaro markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Yurub waxay muujiyeen dhaqdhaqaaq aan horey loo arkin waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn iyo dhacda arinta la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal halkani waa nuxurkee ka mid noqdo oo la wadaaga saaxiibadiina wararka dhacdooyinka iyo warbixinada aynu ku bilowno haddaba danjiri yunis ayaa sheegay in markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Yurub ay muujiyeen dhaqdhaqaaq aan horey loo arkin safiirka Soomaaliya oo fadhiya wadamada la isku yiraado Benelux iyo midowga Yurub danjir Yasin Yunis Xashi oo gacde oo shaxaafada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Brussels ayaa wareysiga dheer la yeeshay wuxuu kaga warbixiyay arrimo dhowr ah waxaana qodobada uu ka hadlay ka mid ah waxqabadka safaaradda xiriirka safaaraddu la leedahay jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhagan wadamada Benelux dadaalada oo markaasi hormuudku u yahay ee ku aadan soo celinta iyo hagaajinta xiriirka wadamada midowga Yurub iyo Soomaaliya guushii xilka hoggaaminta dalka ay ku guuleystay Xasan Sheekh 15 May ismaha safaaradda uu isbeddel weyn ka muuqday iyo arrimo kale oo uu markaasi kaga hadlayay danjir Yunis maadaama uu xilka safaaraddu hayo muddo ka yar hal sano sida ugu suuragashay dib u habeynta October 2020 ayaa imid oo boqorka dalkana ii qaabilay waxaan u imid hanti Soomaaliyeed oo u baahan dayactir nooc kasta leh Ilaahay baa mahad leh oo talada ay haleeshiyay aniga oo la kaashanaya jaaliyadaha Soomaalida ee Belgiumka iyo Netherlands hol fiican ayaan dhismaha safaaradda ka qabanay oo haddaba aad indhahaaga ku aragto ayuu yiri danjir Yunis culuminta raaciyay inay markaasii xoogaa saareen laba arimood oo kala ah soo celinta sharaftii iyo heebadii safaaraddu lahayd iyo in loo diyaariyo bulshada Soomaaliyeed dhammaan adeegyada muhiimka ah ay safaaraddu uga baahan yihiin Yunis oo mar la weydiiyey kaalinta dalalka midowga Yurub ee abaaraha ku dhuftay Soomaaliya wuxuu sheegay in fariintii madaxweyne Xasan Sheekh ay ku hor ama markaasi kor u qaadeen ayna gaarsiiyeen dhinacyadii markaasi mudnaa hadalkii madaxweynuhu waanu qaadnay ilaa goobtii uu markaasi mudnaa waan markaasi geynay waayo maalinta Jimcaha waxay markaasi suuragashay waxa uu isagoo hadlayay hadaladiisii ka mid ahaa maalinta Jimcaha waxa suurgala inaan boqorka dalka Belgiumka is aragno waxaan gaarsiin doonaa xaaladda abaarta Soomaaliya sida la socota Brussels waa xarunta Yurub waxaan dar u tahay in kaalinteeda ay qaadatay ayuu yiri danjiraha isagoo markaasi hadlayay waxaan suurgala in madaxweynaha markaasi wakiilkiisa gaarka ah Raxmaan Cabdishakuur uu ina soo gaaro dhawaan waddanku waa diyaar safaarad iyo jaaliyad iyo midowga Yurub intuba waxay daar u yihiin in loo gurmado dadka ay abaaruhu ku dhufteen Yurub waxay danaynaysaa in Afrika la jaan qaado oo isku meel u wada jeestaan hadday tahay xagga ganacsiga dhaqan dhaqaale iyo tan diblomaasiga ah tan iyo markii la doortay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud Yurub waxay muujiyeen dhaqdhaqaaq aan horey loo arag waxay dirtay saraakiil fara badan oo xamar tagay waxay muujiyeen sida ay diyaar kugu yihiin in Soomaaliya wax la qabsadaan Yurub waa bloga kaliya ee Soomaaliya waxtarkeeda qayb weyn kaga jira ayuu yiri danjiraha wuxuu intaasi raaciyay in kulamo dhowr ah oo la yeeshay xubnaha waxa libaano dhanyar ah oo baarlamaanka Yurub u matalaya dalalka kala duwan oo Yurub ay isku afgarteen sidii midowga Yurub ay isku garab istaagi lahaayeen Soomaaliya libaano badan oo Yurubiyaan ah oo dalal badan ka kala yimid ayaa is aragnay kulankeenna waxaa ka soo baxay in Muqdisho ay tagaan indhahooda ku soo arkaan xaaladda dalka waxay ballan qaadeen inay maanta diyaar u yihiin haddii fursad loo siiyo waxaan maanta fursad u helay inaan halkan hambali ugu diro ra-iisul wasaaraha cusub Xamse
عبد البر أو نقول رئيس الوزراء كويل وتناد وعلى هاي وجبر يعني كقول يحيل كاسي رئيس الوزراء وكم هم بليان يا وين كل شقين نايو يريد نجرا يونس سقو مركز هسي أريمه هسي كهلا يجي وحقك وحن مركز نيجي دونا وربحنا ذي نكلا لطريقة أمريكا قرن كي مدعوينا فرماج ومركزي حاسس الشيخ محمود يا وحى وكهلا أريما دور سقو لطريقة سنهرو ولسه شقي داو ذي فرماجو iyo madax kale oo Soomaaliyeed la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhiga lagu magacaabo Hussein Macallin Maxamuud ayaa baaq bin adnimo ka soo saaray xaaladda abaaraha ka taagan dalka kaas oo u diray kooxdaasi Al-Shabaab Hussein ayaa waxa uu Al-Shabaab ugu baaqay inay joojiyaan horistaaga shacabka ka soo qaxaya macluusha ee raba inay gaaraan goobaha gurmadka ugu diray jaarisay dawladdu shabaab hadii ay muslimnimo iyo binaadnimo wax ka yaqaanaan ha joojiyaan horistaaga shacabka ka soo gaxaya macluusha oo soo aadaya goobaha ay dawladdu gurmadku ugu diyaarisay barbarkay ka baxdaa waa bakay la galeen ayuu yiri al shabaab iyadu dagaal kula jirta dawladda ayaa go'doon ku haysa deegaan ay si weyn u sameysay abaarta ka jirta dalka taasi oo markaas imareysa meel aad looga deeriyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bartamii sanadkii hore dab xoogan qabatsiiyay gaari dameero markaas si raashin waday kuna sii jeeday degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool oo hore u go'doomiyeen kana mid ah meelaha go'doonka baan uu ka taagan yahay gaari dameerada oo gaarayay ilaa 9 ayaa la gubay kuwaas oo siday raashin noocyo kala duwan leh waxayna ku socdeen gudaha magaalada si ay u gaarsiiyaan raashinkaasi lama uga sida ay baaqan uga falcelin doonaan Al-Shabaab oo aan looga baran xitaa inay u dhimriyo ama u dhimriso xaaladda binaadnimo ee ka jirta dalka sida ay markaasi leeyihiin xubnahaasi dhankaasi siyaasadda u dhundulala ama amaanku Puntland ayaa neegi doona wili lama damin sida muuqata ciisadda iyo xaalka ka dhaxtaagna Karash iyo markaasi Saciid Cabdullaahi Dani Ahmed Karash oo ah madaxweynaha ku xigeenka Puntland ayuu khilaaf kal hore dhexmaray isaga iyo Dani waayihii Dani uu ahaa musharax madaxweyne haddaba shirka golaha wasiirada Puntland ayaa muddo kadib qabsomay Karashna waa uu diiday inuu soo xaadiro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland kulanka ayaa todobaadkan looga hadlay amniga warbixinta gobolada iyo degmooyinka ee mashruuca horumarinta degmooyinka ee GPLG xaaladda deegaanka hirgelinta madasha horumarinta Puntland ee BDF iyo saameynta abaartu ku yeelatay dad iyo dunyada ku xigeenka madaxweynaha Puntland Ahmed Cilmi Karash oo ku sugan garow ayaa ka baaqsaday ka qaybgalka shirka golaha wasiirada ee maanta iyadoo loo soo beenayo khilaafka isaga iyo madaxweyne Dani oo salka ku haya xilka qaadis uu ku sameeyay wasiirada maaliyadda arrimaha gudaha iyo amniga oo kamid ah saaxiibada dhow ee Saciid Cabdullaahi Dani intuu ka maqnaa madaxweynuhu magaalada Muqdisho ee uu hardanka ugu jiray xilka ugu sareeya Soomaaliya ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya si kastaa hi oo ay xaaladu noqoto waxaana markaasi durbaba la dareemayaa in aan la xalinin arrimihii iyo buuqii iyo isqabqabsidii ka dhex dhashay labadaasi xubnood waa Dani iyo Crash kuwaasi oo iyagu markaasi isku khilaafay arrimaha maamulka kadib markii sidoo kale Crash oo fursad ka helayay Villa Somalia filada Soomaalida madaxweynuhu ku jiray kol hore laga adkaaday farmaajo waxaana sidoo kale dhacday in dhamaan dhacdooyinkaas ay sababaan in uu waayo jagada waa xubno badan jagadood ay waayeen kuwaas oo ku dhawaa Saciid Cabdullaahi Dani sida wasiirkii maaliyadda ee Puntland oo aad ugu dhawaa Saciid Dani Xasan Sharaf Abgal si kastaba xaaladda noqoto xilka qaadista uu ku sameeyay xubno badan oo dhowra waxaa ka mid ahaa ninka dhawaan xildhibaanka loo doortay ee gobolkaasi mudug ka ahaa gudoomiyaha kaasoosna sidoo kale uu ka qaaday xilka khilaafkan ayaa markii Dani uu ka soo degay Muqdisho oo uu markaasi aaday Garowe waxa ay markaasi shaaciyeen soo dhaweynta iyagoo ku sugan in wixii madmadow ah ee jira la dhameeyay inta kartana fadhiga lagu dhameyn doono gaarka ah sida hadalku u dhigay Karash waxaana Dani uu sheegay in Puntland ay caan ku tahay in lay ka talaabsato wixii dhacay isqabqabsi ahaa ama la soo gudbay halkani waa nuxurka daawadayaal nabadiino
هدي أتكون عصبتها كبير لجريشر جري داودي.